عليكم ورحمة الله وبركاته. سوسو الله بشو ناكسن ومركلة إيا عشران تتحان عاها إما دادي كميستوريغا أسال كتضبات وحاينو هرية هالعشر هرية هذا وحاينو دوني ناه لسان تو يونيت وان إلي نمو كسو قبا قبين وحينو غهر سانا يونيت كان لسان تو قيب تيسو كوباد وحاينو كغاها لدونا وحاينو دوني ناه إلي نمو كغاها دلو relationship between chemistry and other natural sciences xidhiidhka u dhexeeya chemistry-ga iyo laamaha kale ee sayniska dabiiciga ama natural science-ka marka waxaan ku soo koobi doonaa xidhiidhkaasi shaxdan ama diagram-ka hoosta inuu yaalla diagram-ka soo inuu muujinayo chemistry marka uu bartanka yahay biology-ga sidee buu ula xidhiidhaa physics-ka sidee buu ula xidhiidhaa geology-ga sidee buu ula xidhiidhaa intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa oo saddexda laamood ee ugu waaweyn natural science-ga marka laga reebo mid aan ka hadlayno oo chemistry-ga chemistry-ga iyo biology-ga laanta ka dhaxaysa ee ay isaga yimaadaan waxa la dhahaa biochemistry physics-ka iyo chemistry-ga laanta ka dhaxaysa ee isku yimaadaan waxa la dhahaa physical chemistry waxaa kaloo loogu yeedhaa physical science physical chemistry-na waa dhigi kartaa physical science-na waa dhigi kartaa geology-ga iyo chemistry-ga laanta ka dhaxaysa waxaa la dhahaa geochemistry haddii aynu intaasi kaga gudubno xidhiidhka u dhexeeya chemistry-ga iyo laamaha kale sayniska dabiiciga ah waxaa aan doonaynaa inaan haddana ka hadalno sectionka ku-xiga cutubka qaybtan aan hadda soo dhaafnay oo ah role played by chemistry in production and society chemistry-gu doorka uu ka ciyaaro wax soo saarka iyo faa'iidada bulshada bulshada sidee buu chemistry-gu uga qayb qaataa horumarkeeda wax soo saarka sidee buu uga qayb qaataa si yar oo kooban ayaan doonayaa inaan idin fahansiiyo oo aan halkan uga hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay chemistry-ga iyo doorka uu ka ciyaaray bulshada chemistry plays an important role in our daily life chemistry-gu wuxuu door muhiima ka ciyaaraa nolol maalmeedkeena marka si gaar ah qaybaha ugu waaweyn waxaan leenahay afartan qaybood ayuu chemistry-gu doorar muhiima ka ciyaaraa agriculture beeraha medicine daawada iyo daaweynta food production wax soo saarka cuntada iyo building construction dhismaha waxaan leenahay afartaa qaybood ee ugu waaweyn arrimaha bulshadu ay u baahan tahayba chemistry-gu door muhiima ayuu ka ciyaaraa haddii aynu midmid isu dultaagno afartaa qaybood iyo sida uu chemistry-gu uga ciyaaro waxaan leenahay agriculture-ka beeraha farmers beeraleydu use waxay isticmaalaan agricultural chemicals kimikaalo beereed bay isticmaalaan like sida saddexdan aan saddexda midab u kala yeelay fertilizers pesticides and herbicides fertilizers waxaa weeyaan bacrimiyeyaal waa chemicals loo isticmaalo in ay nafaqo dheeri ah siiyaan midhaha baxaya pesticides waa chemicals loo isticmaalo to kill insects that is harmful to the crop inay dilaan cayayaanka dhibka ku keenaya midhaha herbicidesna waxaa weeyaan chemicals used to kill weeds waxaa weeyaan chemicalo loo isticmaalo in lagu dilo dhirta aan loo baahnayna kale ee ku dhex taala beerta marka chemical agricultural chemicals-ka saddexdoodaba waxaa loo isticmaalaa to get more yields in faa'iido fara badan laga helo oo tiro ahaanna u fara badan taya ahaana leh from their crops beeraleydu si ay uga helaan abuurkooda marka agriculture-ka saasuu uga qayb qaataa chemistry-gu oo fertilizers-ka iyo pesticides-ka herbicides-kaba waxaa lagu soo saaraa chemistry food production wax soo saarka cuntada waxaa ugu muhiimsan aan dhihi karnaa food processing and preservation cuntada warshadaynteeda cuntooyinka la warshadeeyo waa food processing baa ladhaa in cuntada la warshadeeyo oo intalaba waad aragtay oo kale kalluunka warshadaysan oo kale hilibka oo kale inta la warshadeeyo waxaasoo kale digaaga
iyo preservation ilaalinta cuntada in la ilaaliyo cuntadu aysan xumaanin ee cuntadii waqti dheer ay jiri karayso muhiimad weyn baa kemistriga ayaa ka ciyaara medicine daawada haddaan ka hadalno iyo daaweynta kemistrigu door muhiima ayuu ka ciyaaraa production soo saarka of medicines and drugs soo saarista daawooyinka medicines iyo drugs waa isla meesha weyaan waa laba eray isku macno ah drugs droogana waa la dhaha oo droogada markasta waa darooga drug laakiin daawadu waa daroogo loo isticmaalayo ama legaala oo sharci ah oo loo isticmaalayo in wax lagu daweeyo halka drug kale addictivekuna ay tahay darooga weeyaan building construction dhismaha haddii aynu ka hadalayo sida kemistrigu uga qayb qaato in the production kemistrigu wuxuu ka qayb qaataa in the production of materials soo saarista walxaha like cement sida shamiitad oo kale limestone steel iron aluminum glass and pipes waxa weeyaan soo saarista cement shamiitada limestone waa jibsanta iyo taa weeyaan steel birta loo isticmaalo dhismaha iron waa birta iyaduna noocyo badan oo qalabka dhismaha uu ka samaysan yahay aluminum waa jandiga oo iyaduna birta noocyo badan oo sida frameka ay ku jirto frameyada ay ku jiraan daaqadaha iyo meelo fara badan iyo korka maxaan ku dhahay roofka la saaray ay ka samaysan tahay glass dhalada guriga ama albaabadiisa ku jirta ama daaqadihiisa bintis rinjiyada waxaasoo dhan kemistri baa lagu soo saaraa weeyaan marka muhiimad weyn ayuu leeyahay kemistrigu qaybahaasoo dhan wuu leeyahay haddii aynu intaa kaga gudubno waxaa iyadana aynaa hilmaami karin other applications of chemistry applicationa kale afartaas oo afartii ugu waaweyna laakiin applicationa kale ama isticmaalaad kale oo kemistrigu uu leeyahay oo muhiima ayaa iyaguna jira haddaan kusoo koobno sidan waxay noqonayaan refining of petroleum sifaynta petroleumka ama gaaska shidaalka marka dhulka laga soo qodo refining in lagu sameeyo in la nadiifiyo to get a variety of fuels si loo helo shidaalo kala duwan for motorcycles oo loo isticmaalo gaariyaasha household alaabta guriga taala sida stoviska oo kale maxaan ku dhahay qalabka wax lagu karsado kale waxaa an industrial purposes iyo sidoo kale waxaa loo isticmaalaa fuelskaasi marka la refinegareeyo ee la sifeeyo petroleumka waxaa loo isticmaalaa industrial purposes ujeedooyin wax soo saarna waa loo isticmaala oo warshadaha isticmaala waxyaalo fara badan baa isticmaala waxaa kale oo kemistrigu muhiim u yahay manufacturing various products in lasoo saaro products ama alaabo fara badan such as sida cosmetics waxyaalaha laysku qurxiyo textiles dharka dyes rinjiyada iyo noocyada kala duwan ee wax lagu midabeeyo soaps saabuunaha and detergents iyo omooyinka plastics aga rubber rubberka and variety of metals iyo biraha noocyo kala duwan non metals birmaahayaasha acids acidka basiska alcohol alcoholka and non alcoholic beverages and non alcoholic beverages cabitaanada nooca alcoholiga ee alcoholka sida khamriga iyo waxa iyo non alcoholic kuwa aan alcoholka ahaynba ama ay ku yartahay alcoholka ku jirta dry cells bateriyada and car batteries iyo bateriyada gaadhida waxaasoo dhan in la sameeyo kemistrigu door buu ka ciyaaraa sidoo kale wuxuu ka ciyaaraa in the economical utilization of natural resources in si qorshaysan looga faa'iideysto natural resources ilaha dabiiciga hadday biyada ha tahay hadday qoraxda tahay hadday tahay in si looga faa'iideysto economical and in finding iyo sidoo kale in la raadiyo oo la helo alternative products bedeli karaya in place of scarce natural resources ama ilaha dabiiciga ee yaraada wax bedeli karaya sidoo kale in la helo oo la soo saaray kemistrigu door muhiim u ka ciyaaraa wuxuu ka ciyaaraa sidoo kale in discovering the causes in la ogaado waxa sababaya an effects iyo waxaasi ka dhalanaya of the environmental pollution dikhowga ku imaanaya deegaanka wasakhowga ku imaanaya hadday hawada tahay hadday biyaha tahay hadday noocyaha kala duwan tahay maxaa sababaya dikhowga pollution waa dikhowga maxaa sababaya iyo sidoo kale maxaa ka dhalanaya marka dikhowgu uu dhaco thisaa darteed contributing to the overcome pollution problem isla markaa wuxuu gacan ka geysanayaa kemistrigu marka in la xaliyo oo maxaan ku dhahay xal loo helo dhibaatooyinka dikhowgu uu leeyahay middaasina kemistrigu doorkaas muhiimka ah ayuu ka ciyaaraa
intaas qaybta ugu dambeysa waxa ay noqonaysaa cutubka inaynu ka hadalno chemical industries, warshadaha kiimikaale. Marka buugga Ethiopian-ku halkan wuxuu dhahayay common chemical industries in Ethiopia, noocyaha kala duwan oo warshado Ethiopia ku yaala. Laakiin maadaama ugu talagalay cashirkan, dhammaan dadka luuqadda ku hadla wax fara badan oo muhiimada hadda ay taasi leedahay ma sii jirto inaynu tirinno warshadaha Ethiopia, inkastoo qaybta ugu dambeysa sawir muujinaya cidii u baahan ardaydeeda ee Ethiopia dhexdeeda ay ka arki karaan. Marka su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxa weeyaan chemical industries, markaan dhahno warshadaha kiimikaaleed waxa weeyaan what is chemical? Chemical horta muxuu yahay? Chemical dadku in fara badan ba waxay aaminsanyihin inuu chemical haddii shayga la dhaho shay dhibaato leh uu yahay, laakiin sidaas maaha. Chemical qeexitaankeeda sidan baynu leenahay. Chemical means macnaheedu waxa weeyaan any substance walax kaste produced by oo lagu soo saaro using processes iyadoo oo la isticmaalayo processyo which involve kaasoo ay qayb ka tahay changes isbeddel ku imaanaya in atoms or molecules atomyada iyo molecule-yada. Marka walax kaste oo lagu soo saaro ama ka dhalata change isbeddel ku dhaca atomyada iyo molecule-yada walxuhu ay leeyihiin, walax kasta oo sidaa ku timaada waxa la waa chemical. For example, tusaale ahaan kala sugar sonkorta oo kale, water biyaha oo kale, acid-acidka oo kale, base and drugs iyo dawooyinkuba, dhammaan waxaasi chemistry-gu wuxuu u yaqaanaa chemicals. Marka laga yaabe haddaan ku dhaho biyuhu waa chemical inaad dhahdo yaa waxaa ka hadlaysaa, laakiin chemistry-ga chemical ayuu yihiin biyo. Su-aasha labaad aan doonayo inaan ka jawaabo ee isweydiinaya waxa weeyaan what is a chemical industry, warshad kiimikaaleed maxaa la dhahaa? A chemical industry, warshad kiimikaaleed, is a plant, waa warshad. Plant warshad way noqotaa, dhirna way noqotaa, warshadna way noqotaa, waana saa u garata. Or a factory ama warshad. Marka saddexdaa eray waa isku macno, factory, plant, waa isku macno weeyaan. Marka chemical industry, warshad kiimikaaleed, is a plant or factory, waa warshad involved oo ku lug leh in a manufacturing, soo saarista, in a manufacturing activity, waxaa ka socota shaqo wax soo saar ah, shaqo wax lagu soo saarayo. That converts shaqadaasoo u bedesha raw material walxa cayriin iyo waxay u bedeshaa into desirable finished or semi-finished products. Waxay u bedeleysaa alaab dhammaystiran amaba qayb ahaan dhammaystiran oo loo baahan yahay bay u bedeleysaa. Warshad waxaa la dhahaa kiimikaaleed waxa weeyaan waa warshad ama qalab maxaan loogu bedelayo shaqa ka socota, waxaana loogu bedelayaa walxa cayriin baa loogu bedelayaa alaab dhammaystiran oo markaaba la sii isticmaali karo amaba qayb ahaan dhammaystiran oo loo baahan yahay. Some chemical industries, marka warshaduhu laba mid bay noqon karaan. Chemical industry use isticmaalaya naturally available substance, walxaha sida dabiiciga u jira, as raw material ahaan uu isticmaalayo to manufacture, inay soo saaraan their products, alaabtooda. Warshad waa warshad isticmaalaysa naturally available substance, walxaha sida dabiiciga u jira ayay isticmaalaysa. Ciidda oo kale la soo qaadayaa, waxaa la soo qaadayaa dhagxaanta oo kale, waxbaa la soo qaadayaa geedaha oo kale, taasoo kale waa warshad isticmaalaysa naturally available substance, walxaas u jira sida dabiiciga ah oo markaa alaab soo saaraysa. In contrast, taa dhinaceeda, some chemical industries, warshadaha qaarkood baa utilize, waxay ka faa'iidaystaan materials, alaab produced by, ay soo saareen other industries, warshado kale, as raw material, ayagu waxay u isticmaalayaan alaabta warshadaha kale soo saareen iyo sidii alaab cayriin u isticmaalayaan in their manufacturing process, habkooda wax soo saarka. Saas darteed, alaab warshad kale ay soo saartay bay isticmaalayaan, way sii dhammaystirayaan, sidaasay alaabtooda kusoo saarayaan ayagu. Warshadahaasna waa nooc ayaguna jira. Qaybtan ugu dambeysa waxaad halkan ka arki kartaa ardayay warshadaha Ethiopia ku yaala. Dabcan xilligan warshado ka badan kuwa halkan kaaga muuqda Ethiopia ku yaala, laakiin waa buugga xilligii la diyaarinayay grade 7-ka warshadaha Ethiopia ku yaala. Waa waqti hore weeyaan buuggan xilliga la diyaariyay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.